sidoo kale siiraayo adigu miyaad hubtaa inay dadka Soomaaliland degani rabaan dowladda Maya? Qaabuy may isagoo intaa la wado oo lobbyistu u wadaan ayaa ka dhex kaceen laba wiil iyo gabadh dhulbahanta. Maxaa la yidhaahdaa ina qorxaad luurinayo baan malaynaya. Ninkaas iyo gabadh baa ka dhex kacay. Waxay weydiiyeen meeshii buu horle marka laga yimaado lagu laayay ka samaysteen laga sameeyey taallada. Ayay weydiiyeen maxaad gooj cadam ahayn magaxaaladakalshaale dagaalkii kalshaale ka dhacay. Kalshaale dadkii xasuuqii aad ku xasuuqday bal ka waran baa la weydiisiray. Uu suuxay marka wuxuu odhan kara malaha. Because wuxuu madmooday dadkii meesha yimiday Somaliland deris. Adduunku wuxuu ku yidhi awdal kuma ogola, sanaab kuma ogola, soolna kuma ogola. Ciddan aad dowladda noqonayso waayo. Waa su-aalahan anagu weydiin jirnay Somaliland marka. Kan weydiin jiray ahayd Somaliland yaa la laayay? Anigu miyaan ku jiraa dadka cabanaya la laayay? Maya. Specific reera sheega. Waxaad tidhaahdaan isaaq baa la laayay, isaaq baa lagu duulay, isaaq baa la dilay, magtiina doonta marka. Laakiin annaga Somaliland hanu odhanin oo isku kaya dirina. We are not part of this. Problem kama kuma jirinaano. We are not part of this problem. Marka, kaas adduunyadu way og yihiin nimanka maamulka haysta. Way ogyihiin laakiin waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay isnacaan, dadka Soomaaliyeed ee isdhalay inay isnacaan oy dabka kala qaadan waayaan oo isdhex mari kari waayaan. Kaas weyaan ka la abuuray. Waxaana la abuurayaa arrinkii lagu heshiiyey Jabuuti markii la tegey ee inanta Ismaaciil Cumar Geele la bixinayay. Heshiiskaasi heshiis khatara buu ah. Heshiiskaas baa in lagu dhaqmo la rabaa oo lagu baabiiyo ummad Soomaaliyeed. Oo lagu baabiiyo ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ehel ah oo wanaagsan oo Soomaalinimada jecel oo qarannimada Soomaaliyeed 180% dhisay iyo ayaa la rabaa in lagu baabiiyo oo lagu jebiyo. Arrinkaasina ma socon karo marka ma soconayo. Waa arrin aan soconayn. Nimanka Soomaaliland sheeganay way u baahan yihiin inay degaan oy fahmaan. Weliba da'da yarsi waa inay fahmaan 30 sano waxay dhaxleen waa inay akhriyaan. Wayna gartaan waxay dhaxleen wasaaradooda arrimaha dibadda dowlad uma raadiso laakiin waa lagu dul nool yahay. Waa ashuurta awdal waa meel qargeysa lagu xunaa dad baa qaybsada, ashuuraha la qaada dad baa qaybsada oo ku dul nool. Xaqiiqadii maanta jirtana waxa weeye Maxamed Abiy waa nin yar oo xildhibaana oo ku jira oo xasaanad leh oo cid soo dooratay. Sidee looga qaadi karaa xasaanad ayaa ka qaaday aqliga garan lagu yahay marka ma iyagaa doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Soomaali buu la kulmay Faysal Cali Waraabe miyuuna Nairobi kula kulmin wasiiro Soomaaliyeed? Miyuuna la qadaynin? Una la cashayn? Miyuuna farmaajo kula kulmin Yurub? Maxaa la yidhaahdaa Muuse miyuuna maalin walba la kulmin? Miyayna iyagu la kulmin ayna duunan? Cali Guray baa markhaati furayay. Maxaa iyaga loo xidxidi waayey marka oo loo qaban waayey? Isharciga Abiib qabanayay maxaa loo qaban? Abiib waa nin Soomaaliyeed, waa shaqsi Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed leh. Soomaali wuu la kulmi karaa. Qofka Soomaaliga Soomaalinimada kumanaanka la tegi, kumanaanka la tegi. Soomaaligu waa Soomaali. Hadduu filinka shanaad yahay, hadduu Kiinya ka yimaado, hadduu Koonfur ka yimaado, meeshuu doonaha ka yimaado, shaqsiga Soomaaliyeed walaalnimadaana walaalaysay, waan salaamaya. Dani hadda iyaga gashan waan u tegaya. Marka waxay ku cadaynaysaa arrinkaasi Soomaaliland inaan waxa meesha yaalla inuu yahay nacaybsho ummad Soomaaliyeed in la isku diro la isnacbaysiyo. Wasiirka arrimaha gudaha waad maqlaysee Axmed Yaasiin oo meesha ka hadlay wixii lagu sameynayo waad arkaysee. Nin kastoo reer awdala oo damiira leh oo dadnimo leh oo hadla waa la caaya cid celinaysa male dowladdu kuwa dowladda sheeganaya caaya oo cambaaraynaya. Marka waxa weeye reer awdal waxaan leeyahay maanta xaqiiqadii gacantaad ku haysaan dagaal nooma baahnidin maan idin leh. Laakiin waxaad u baahantihi unity inaad idinku midowdoonaa tiraadan we don't need you idin ma baahan. Cid idin qasbi karta male. Itoobiyana dalkiina ma qabsan karto ma qaadan karto. Idinku haddaa diidaan ma qaadan karto mana iman karto. Waa xaqiiqad ku nool jirta. Waayo Itoobiya iyada lafteedu dab iskariin mayso. Itoobiyaan ku nool nahay haddaan ciisiya geda buurshiba nahay ummad Soomaaliyeed oo kale oo arrinkaa diidan baa jirta. Itoobiya iyadu olol iskaliin mayso haddaad idinku ka hortimaadaan. Laakiin haddii reer awdal soo dhaweeyaan Itoobiya way iman. Cid kaloo ka hor iman. Reer awdal first inay difaacaan dhulkooga weyn, ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato dhulkooga difaacaan weyaan. Wadajir shacab baa loo baahan yahay,
رابطان شعب الوباهي دفاع شعب الوباهي لكن اذكروا إذن دفاع عيسى ملاح اذكروا أمد الصومالية أمقنا ملاح إلهي إنو كينا نقف ونأكسن قوينها وان لينها ذلك الصومالية سو جريا إنك أيينا إنو حدان تهي إنان إنو لن يمانو شخصي الصومالية هو قامل لها إنو هو قامل لها إدريك مركا وانا السلام ما أحمد أبي تعالت خبحين سؤال مهمة كويدين يا وزير جوهر وزارة المالية ده فدرال الصومالية الدكتور علمي ورنتي قبل قاود الكسور شيدة حلبان فدرال الصومالية أنا كميدا أيا ورباهين تمحلي جيك للدوين عاصمة الصومالية ورئيس السيد مانتا ورئيس قاسيو وكاها اللي حلبان كو وزير هوري إن إذا ما تقنكا إثوبيا أنو سراكيلي قبل قاود الصوغلين دقمدة الشيخ ميلي ما مشو بحلو شيدة دقمدة اللوحية الشيخ من يمادين سيرفين نايكا قادين إذا ما مصبيح ومعمرونا للسعودي أرين تاسي ورباهين تورنا ميل البوي كتشتا وزارة أريم الدبيديد إيه وزارة أريم الدبيديد وأرين تاكا هذا شوف فترة الكميتشو أرين تاسي محاي كل موقتا محاي المسيح دولدين أدير أمر سارين كاتو جلا وحي تغير مركو رب اللحار داس كان وايل لحال لين وليبا سراكي شاسي وحي كولا دين مالين تانسو دقنا ماشا برواقات كون نورانيسا ماشا عير شيخ نوين بلحار ما سيننا بايدي يلاداي حديثا بلحار وامر اوضل كترسن دكتور خير اوضل اني كسيخدان ما waxa ay leeyeen barbana inuu leenaa inuu hadii aanu sab xaq iyo run laga hadlayo aanaha inaga geeyna waa in iska difaac laakiin waxa sheegaya dawladda Soomaaliyeed waxay waa dilada waa dawladda Soomaaliyeed waxay furtay wada hadal dispute badeen inay geliso ayay ka furtay Turkiga Ethiopia inay la hadasho Soomaaliye iyada ku shaqale lacag ina ku reebsanaysa maxaa been maxaa looga meereysanaya runta maxaa keenay Ethiopia maxad baan ku leenahay dhinaca badda maxaa keenay Ethiopia iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan badda Soomaaliya meeshii doonto baa noqotay maxaa keenay maxaa keenay oo waliba la dhexdhexaadiyo internationally lagu dhexdhexaadiyo dawladda Soomaaliyeed baa sababtay arrinkaas waa badde niba dispute la galiyay Ethiopia man laabanayso mana ka harayso xasan bay ogtahay inuu jireysan yahay waxa uu rabana way ogtahay waxaan ka baqayaa intuu xasan lacag la siiyo inuu qaliba qaninka ku joogo uu waayay signaturekiisa kaliya ka maqan oo yidhi soo saaray wasiiradiisu kaas weeyaan ka khatartihi waa inay ummadu soo jiidaa Soomaaliyeed ee halkaa joogta eegtaan xitaa kuwa Ethiopia haday timaado argeysa ma jiri doonto berberana ma jiri doonto laaskore ma jiri doonto Ethiopia sheegan doonta Ethiopia waxay leedahay ifad saldanayd baan anagu ahayn ifad saldanaydna Ethiopian bay ahayd dalkan iyada xukuntay iyada u socota wasaaradooda arrimaha dibadda ayna ku qorantahay arrinkaasi Ethiopia waxay raadinaysaa waligeedba intay awdal qabsato way raadinaysaa annexation baa ku dhacay awdal berbera maxay miyay ka maqan tahay awdal kama maqan laakiin shakhsiga Moriya ee Hargeysa jooga ee Moriya inuu ka badbaadi doono Ethiopia oo aniga kaliya ay u ekaanayso waa been weyn arrinkaas waa ma weera peena ixtiraaf Soomaaliland ay Ethiopia siinaysaana haba yaraatee ma dhici doonto mana garan mana dhici waxa ay u siinayso ixtiraaf ma garanayo waayo Soomaali miyuu rabaa maya arrinkii xayla salaasa halkan joog Soomaaliya lixdinkii markay calanka qaadanaysay wuxuu yidhi xayla salaasa Soomaaliya dowlad noqon waa dameeraa geysa bixin oo maxaa loo qaatay reserveri iyo hawd muxuu qaatay Ethiopia muxuu marabaha u geliyo gobolka Bariga Tobnaad looga dhigay Ethiopia ma rabto dal Soomaaliyeed oo adduunka jira ma rabto laakiin dadka Soomaaliyeed bay mari laada laakiin dadka Moriya inay Ethiopia cid Soomaaliyeed u hiilin doonto ma shaqaynayso mana dhici karto doonto marka arrinka ka fiirsada kana fikira kana joogto weliba qolada Soomaaliland sheeganayso waxa leedahay kafik arrinka ka fiirsada oo dib uga noqda waayo man noqon doontaan dad xora marna marma noqon doontaan oo Ethiopia intay ixtiraaf salaam aleykum aad baad umahadsantahay Ahmed aad baad umahadsantahay Cabdi Fattah baan la joogaa hadii wax isbeddel wixii geeska ka socda haduu rabo inuu nala wadaago waxaan ugu maqalaa maanta dawladda Eritrea inay gabi ahaanba joojisay diyaaradda loo yaqaan Ethiopian Airlines iyadoo ku eedeenaysa magalatay wax la dhaho runtii dhowr sababood u sababaysay ka mid tahay in boorsooyinkii rakaabka la baaranayo iska furanayo damage badan u geysatay maxaa la dhahaa rakaabka alaabtoodii
bad customer service oo dadka runtii la baahdilayo ma garatay xaalada dadka rakaabka erjiyanka ah oo aad loo baahdilayo si xun loo dhaqmayo waxay kaloo ku sababaysay in lacagta la jibaarayo ma garatay la jibaarayo xaalada oo ma garatay iyadoo aan waxba lagu sababeen unwarranted price hike bay ku tilmaameen arintaas waa jirta waxaan arkaynay beeshi caalamko maanta xalane iyo gruubkii caalamko swato oo waxaan baleenaya gunnaan doorashadii ka dhacday korbaanimii soo saaray unsom oo runtii aad u bogaadinaya kuna maxaa la dhahaa kula tiriyay soomaalida inteeda kale inay doorashooyin noocaas ah ay qabsadaan gunnaanna hambalyeysay saddexda degmaa soo gabagabeysay niyahow kan yar waxaa soo qoray bakeela wuxuu soo qoray inuu war aan weli verified ahayn oo la leeyahay muuse biixi oo kusii socda cabdisababa oo raba inuu soo saxo heshiiskii arintaa naftigiisa cabdifatax hadduu wax kala socdo waa soo dhawaynaynaa muuse oo cabdisababa kusii socda waxaan kasoo xiganayaa kan yar dhahaan bakeele ma aqaan xogtaas meeshu kale laakiin wuxuu dhahay ilo lagu kalsoon yahay baa waxay sheegayaan muuse inuu cabdisababa usii socdo waxaan oo dhan oo dhacaya nabiilo waxaa yaab ah waxaan oo dhan oo socda dowladdii waa aamusan tahay federaalka ha yani waxa dadka ka yaabiya baaba intaan nabirow waxaad arkaysaa sahmin la wado military ethiopian oo dhulkii soomaaliyeed soo gelaya waa aamusan tahay dowladdii waxaa lagu mashquulsan yahay shir qurbajoogta la yidhaahdo qatar lagu farmayo wufuud iyo ra-iisul wasaarihii iyo wufuud caalameed loo dirayo waa nasiib dara runtii marka waa idin soo celiyay haddii cabdifatax hore waa siin karnaa suxufi abroon baa soo qabsaday arrimaha geeskaan falanqeynaya ma loo baahan yahay ethiopia airlines in nalaga joojiyo maadaama hadda beddelkeedaan haysano turkish airline qatar airways aan haysano maxaa la dhahaa egypt air oo hadda kusoo biirtay diyaaradda maxaa la dhahaa egyptianka ah malo yani nimankan dhaqaalahooda in la wiiqo oo waxaana laga joojiyo sida eritriyaba iskaga joojisay in nalaga joojiyo maxaa la dhaa diyaaradaha ethiopian airline ee dalkan ma garatay xanibaad laga saaro ilaa ay ka noqdaan mou-ga mahadsan tahay runtii abrome suxufigan way soo dhaweynaynaa ikraamna sidoo kale way soo dhaweynaynaa cabdifatax aqooyaanka laftiisa cabdisalaan isaga laftiisu yaa inoo dhuuman arrimaha geeska u falanqeeya hadduu waqti haya inagu soo biiro aadna ethiopia ugu dhuun daloole weliba waxaa jira adeer axmedow hadal aad tidhi oo qofka ree awdalee somaliland ka tirsan ee siyaasiga ee hadlaba waa almeega loo qaadanaya oo lacaayaya soomaalida waxay ku mahmaahdaa meel dad meelishii way ka maqan tahay haddaad tagtay shaa layska tuuraa dadkan siyaasaddeen waxuu lagu darsaday waa dad waxa weeye aad arkasa qaabka ay u dhaqmayaan haddii markaa qaabka ay u dhaqmayaan ay u dhaqmi waayaan siyaasiyiintooda anigu waxaan qabaa wax walba halkaas dhigtayna lagu qowracayo marka iyaga halkaas dhigay baan leeyahay u dardaar werin mayno haddayna mikrofoonada ka jawaabin haddayna hadlayna ay aamusan yihiin waa iyagii kartidooda iyo aragtidooda weeye ikraam baan kaa horreysiin abrome haddii aad wax ku dari doonto ikraanay soo dhawo markaa abrome aynu siin doonaa waad mahadsantii nabilo dalkani xuduudihiisa waxaa loo igmaday dastuurkeena dowladda federaalka marti kama aha dowladda federaalku inay xuduudaheeda ee tagto marti cidna ugama aha maanta inay awdal iyo lughaya iyo zeylac ay soo cagadhigto ciidan federaal ah oo waardiyeeya xuduudahaasi wax cid ee marti uga taama jirto waa su-aalaha dadka isweydiinayaan waa ku socday nabilo ikraam soo dhow waan dhowahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan idin salaamay walaal cunaaye iyo nabiil iyo dhammaan asxaabta ku jirta war maanta ilatriya way cibaadeysay si inabaana caadi ahayn maasha allah waa tallaabo kudhaca la geysin wixii dowladdii samayn jirtay ah runtii inakana laynaka rabay ilatriya maysan handadin ethiopia xaggeedana maysan aadi lanna waxay ogtahay waxay samayn karto inakana waxay noosoo aadayso oo marba ay geedina kusoo fadhiisanay ninkii hashaadii shalay qaatay dimatri nirigti buu soo doonanaya gobol bayna ka goosatay kamaynan daba hadlin umaynan hadlin ma garanaysa ilaa sevenkii far lama qaadin way ku saxantaa inay maantana badh ka mida sevenkeni soo aado waayo soo hashiba nirigtina inay qaadato runtii ilatri aad bay tallaabo aad loogu farxay samaysay ta kale anuma raba ina jebiyo kelmad baan odhanaya maa jebiya laakiin runtii waxba soomaaliya idin kadaan xasan sheekh maxamuud waxba idinka socdaan waa same muuse biixi rajo kamale wadanka dan kamale waa ganacsade dantiisu hadday tusto inuu soomaaliya o dhan iibsado suu bakhaarkiisa u furaado u iibsanaya ma cindoo mushkila kulligeen waa wada ognahay soomaali baynu nahay waysna qaadnaa marka waxba yaan lala yaabin markay gudbaan reer awdlayaabka iyo fajacisada ay ku hayso soomaalida
dadka matala Soomaalida matala siyaasiinta afarta inay san dhaqaajinayeen in san u hadlayn gobolka la handaday gobolka maanta askarti iyo een kuwi maxaa loo dhin jiray socotadii ugu horeysay Itoobiyaanku ay yimaadeen shalay maanta in dhulkeena ay cagaha soo dhigteen taa waxay ka hadli lahaayeen waxan gobolada dhex ka dhacaya ciidamadan hiiraan iyo iska soo galaya marba meeshii qabaan kuwan ay Soomaali konfur galbeed haysto oo ay leedahay naga kama saarin waxa soo dhambay kale waxa soo dhan hawl ka muqdisho meesha u dhow ee Itoobiyaanka joogay saari waay ama ka hadli waay akid qoysalki galbeedka Soomaaliya waxa yaa la ka hadli hawl u taalana marka aan reer odol waxaan oran lahaa walaalayaalo Soomaaliya waxba inuu socdo xagga dawladda laakiin shacabka Soomaaliyeed wax badan baad ka helaysaan hadii ay reer odol ay arinta degdeg u galaan waana waajib inay galaan aad Soomaalina u qeyshataan runtii wax badan baad heli Soomaali waxa idinka imaan maayo shacabka Soomaali waxa idinka Soomaalina waxaan ka rajaynayaa halka arinta u kacaan maanta hadii awdal la soo handado barina la sacanood baa ku xigta waxba isma jirno kulli xuduud baan la leenahay Itoobiyaanka waana dad qashin waana dad xaasidina waana cadawgeen ugu horeeyay uguna dabiyaan adduunka ku leenahay Soomaali idin garan waa dad aaminsan ilaayo Soomaali oo dhan ma kaale ma aha qoqoy kaliya ma aha galbeedka Soomaaliya ma aha waa all af maalinba talaabay soo qaaday taariikh hore ina dhex tali taariikhda soo noqonaysa waxba siyaasad iyo xasan iyo aan la mashquulin ha loo kaco nin kastan wuxuu haaban karaa habta hubkeena aan guriyeen la dhigano warreer awdalna ha kacan Soomaalida kana ha kacdo cadawgu weyn ku soo fiday runtii duulimaadyadiidu waa shaqeynaya ganacsiyadoodii baa shaqeynaya qaadka lagala ganacsanaya dukaan Itoobiya Soomaaliya ka dhex furan Puntland bay joogan garoowe waxay joogan Soomaaliland waxay joogan Soomaaliya safiiradoodii baa jooga balaayadoodii dhan baa joogta ganacsigoodii dhan baa ka furan cidii xidhimayso cidii cadaawad muujinayso shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka dadba xawliyadii ku dhufan jiray shacabka oo kacaan hana ku dhufan hana iska celiya runtii weyn u soo socdaa anigu waan hubaa inay isku dayga sameeyaan oo burbursan Itoobiya iyadoo maanta la arkay waxa ka dhacay bay wali qodobkeeda ku taagan tahay waan ognahay wafdi Soomaaliland ka socda aad ciidamay soo tababarayaan loo diray akid waxba isku hubaa reer Soomaaliland say ciidamana ugu diraan wafdina ugu diraan barina codad hoose dhahan bixiba aad iyo isku hubaan marka kulli Itoobiya waa isgelaynaay Soomaali maxamed ha istiyaariso reer awdal ha istiyaariyanayaan lala yaabi waxna laga wadaa Xasan Sheekh Maxamed waa khaa'in wadan weeyo marka waan gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamed waxba in idiimaha iyo reer awdal waxba ha la yaabina kasoo gudba la yaab layaabku inaan ka soo gudbino waa in ficil la raadiyo waa in wixii qof kasta uu haaban karo uu haato Xasan Sheekh Maxamed wuxuu soo wado hadduusan arxad ka reer awdal wax faa'iido uma soo wado idin Faisal Bashoodu bismillaah nabiil waad baan maasoobta adiga iyo xunaayo waan salaamay akhyaarta waxa ay ku soo celiyay kullay hadalka intiisa badan waan ka hadalnay laba arrimood oo kooban siyaabo fudud oo waxa jira dawladda federaalka oo la falgeli karayso arintan hadda soo cusboonaatay siyaabaha waxa kamida san hor u sheegay laba qaybo hore qaybta saddexaad hadda aan ku daray waxa weeye reer awdal way isaga filan yihiin inay iska difaacaan duulanka xabashida iyo gooni goosatada way isaga filan yihiin laakiin waxay u baahan yihiin garab istaagii dowladnimo garab istaagii dowladnimo waxaa kamid ah waxaa jira dhalinyaro badan oo reer awdal ah oo kamid ah ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliyeed jooga ciidamadaasi oo gobolka la keeno waa qayb labo xuduudda Djibouti iyo awdal oo runtii dowladda federaalka ay soo celiso ahmiyadii ay lahayd waayo ahmiyadda ay leedahay loo yaacdo yacni dowladda federaalka waxaad moodaa inaysan dhagba jalab u siinin laakiin hadii la soo celiyo maanta reer awdal waxay heli karaan meel ciidamada uga soo degaan meel saadka uga yimaadaan wax walba heli karaan dhinacii badda maraakiibta taagan ee turkida heshiiska lala galay ee dowladda federaalka ay la gashay heshiiskii waa uu fulay laakiin wuxuu u baahan yahay falkii in la sameeyo ama dee in hawshii la galo maraakiibtaasi iyo heshiiskaasi iyo arrimahooda oo soo ruqansado reer awdal waxba bay u taraysaa marka dowladda federaalka dhinaceeda yani san hore u sheegay dowladnimadu waa agjoogsi inta looga baahanyana waa inta amarka maraakiibta amarka uga la siiyo iyo arrintan Djibouti iyo gobolka awdal ahmiyadda ay labadooda wadaagaan in meeshaasi la tuso reer awdal way isaga filayeen ciidan way joogaa boqolaal kun oo dhalinyaro ah ayaa u heelay dhulkooga difaacdaan laakiin taabagelintii iyo baritaaridii dowladnimada ka maqan marka dowladda taasi waa noogu baaqayna mar walba waa la socodsiyaa dawa hadii ay daneeyso gobolkaasi labo xilibaana jira reer awdal ah oo de 28 ku dhaw oo jooga magaalada Muqdisho caasimadda umada Soomaaliyeed xilibaana laftooda kaalintoodi baa meesha ka banaan ay ka soo jiraan rag dadaalaya oo runtii aad uga hadla sida xilibaan Ayub oo kale sida gabadha Aasho Koos liiraado iyo deer rag badan oo kale jiraan in iyaguna ay kaalintooda qaataan oo sida fiinta u qeeliyaan
oo shirar duceedo ku qabtaan Muqdisho oo ay socdaan oo ay gobolada wadanka tagaan oo ay Puntland tagaan oo qaatumay maadaan oo meelo badan tagaan inta u dhow dhow dhan maxaa jiraada gobolada si inta u dhow oo dadka bulshada ay xeeladaan ka dhaxay oo markaas la arko gobolki shacabkiisi iyo xilmaanadiisi iyo oo qeylaya oo ordaya marka la arko yaani wax badan baa isbedelaya adduunyaduna maanta waxa weeyaan meelaha laga tisqaato waa meelaha jaangooynta siyaasadda ay ka jirto baarlamaanku yaani codkiisu waa cod muhiim ah baarlamaanka in la geeyo mooshin ah maxay dawladda Soomaaliya uga aamusan tahay gobolkan awdal iyo waxa ka socdo waa wax furan waxaas oo dhan marka waxna waxay u taalaa gobolka awdal iyo shacabka ogeyn inay arrintaasi karkariyaan waxna waa wax dhinaca dawladda qiimanaya marka arrimahaasi waa mid gobolka walaashay karaan way ku mahadsan tahay waxay tiri waa in gobolka iyo arrintiisa gobolka arrintiisa waa lagu jiraa oo dee kulley waxa weeyaan waa arrimo socda nimankan gooni goosatadana waxaa ka go'an iyaga seen mar horeba carabaabay in dhulkan Soomaaliyeed ay balaayo kale ku habsato iyaga taasaa ka go'an waayo adduunyada lama arag qof isirkiisa la dagaalamayo adduunka laguma arag qofka qof way isqaban karaan siyaasad baa laisku qaban karaa dhaqaalaa laisku qaban karaa laakiin qof ciriqiisii iyo awoowayaashii iyo togogtiisa inay baaba'aan la dagaalamayo dunida laguma arag marka nimanka waa in ay dadka Soomaaliyeed fahmaan dagaalka ay wadaan waa dagaal ma ahan Soomaali Soomaali la dagaalamayso maahan dadkan wax kala ka dhex sinaaraya wax kala ka dhex qeylinaya waxbay u gacan haadinayaan wax innaga aynan arkayna Soomaalidu kale aysan arkayn bay iyagu arkayaan marka waa wax u gooni ah taasina waa mid meesha ku jirta Ethiopia iyada lafteeda ayaa leegleeganayso oo waad ogtiin waxa ka jira laakiin siyaasadan waxa weeyaan waa dartan imika dhinaci koonfurta gaar ahaan gobolkii Hiiraan oo kale ciidamada la soo gelinaya gado ciidamada joogo gobolada dhex ciidamada lagu soo wadaa waxaas oo dhan waa maxay waddanka maadaama uu gudihiisa ay dab uu ka xorayo siyaasaddii ay isdiidan tahay isir riix iyo dagaalo iyo soohdimo qoomiyadood baa bilowday qoomiyadihii Ethiopia oo yacni imika soohdimo kala samaysanaya oo qaar diin isku haystaan oo qaar siyaasa isku haystaan oo qaar dholbalaarsi isku haystaan ayaa jira dadkaasi iyo waxaas dhacayo dhan si indhaha looga jeediyo oo caalamkana looga sii jeediyo Ethiopia waa inay muujiso cudud ah in ay Soomaaliya ku duuli karto inay weli Ethiopiyadii la hore ee TPLF xilligeedii ay jirto ayaa laga dhaadhicinayaa inaga lafteena marka waa inaan ogaano cidda aynu saxayno waxa ay yihiin nimankan iyaga ula booco ku wada tukubaya iyaga laftooda waa inaan daraasad ku sameyno wax ma qabsan karaan wax ma soo biirin karaan wax ma nayeeli karaan waa inaan isweydiin waxyaabo badan markaad ogaato waxaad ogaanaysaa nimankan inay iyaga iyo gooni goosto isku mid yihiin Muuse iyo Abiy maanta isku doonbay saaran yihiin labadoodaba wax dhulka ka yaala ma jiraan mid walba mid kale wuxuu doonayaa meeshu joogay inay gubato oo isagoona uu ka badbaado marka taasina waa taa waxaan ku soo guulaanadayaa Nabiilow bulshada ku dhaqan geeska Soomaaliyeed taariikhiyan marka dib loo eego dagaaladu kuwa weligood soo jiray ahaayeen 900 sano oo xiriir ah ayay dagaalo socdeen dagaaladaasina waxay ku sal u ahaa waa dal iyo diin yaani dal in la kala riixdo oo abasiiniinta iyo intii la socotay ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooga ay riixdaan maanta waxa weeyaan axmaara iyo innaga xad baanu lahayn 1211-kii dagaalkii ugu horreeyay ka dhaca meesha leeda Wallaga waxaanu lahayn xad baynu lahayn dalkan maanta loo yaqaano Wallada yacni meesha ay degan yihiin dadka degan Soomaaliba dhulkaa deganeed oo xadka ugu ballaaran innaga la lahayn ilaa iyo Tigreega Shire iyo meesha leeda Shiraaro iyo Baadhamo iyo Shire iyo dhulkaas oo ilaa iyo Dabarwaa Soomaali baa taalay intaasi dagaalada socday ayaa maalinba lasoo riixay marka waxaa jira mawjado isriixaya oo kolba mid lasoo qaadaya 4 mawjadood ayaa fulay kan waa kii shanaad isku dayga waa isku dayga shanaad isku dayga shanaadna iyaga qorshaha wuxuu ugu jiraa markaad buugga fataanaga seegto ee buugga lagu kaydiyo aragtiyaha aan dhala rogin wuxuu ugu jiraa qaybtan shanaad in badweynta Hindiya iyo badda Casba yacni ay mawjada gaadho laakiin waa un hadal iyaga ay yiraahdeen dadkii dhulkan lahaana waa joogaan dadkii intaa hortaagnaana way joogaan runtii marka innaga waxaan isku haynaa marna waa taariikh marna waa siyaasad marna waa diin marna waa dhul marka waxaas oo markaas ku soo xooriso hadba siyaasadda maalinta ay Soomaalidu ciyaarto ayay ku xiran tahay sida looga hortago duulaankaasi haddii siyaasadeenu noqoto mid jilicsan oo aan waxba ka biyeyn oo aan waxba iska dhicin haddii noqoto way soo fiday
لكن هدي دي مشو دي الرق أدق إمادان وقربت سيمانوه أرقتيدو دي قومي تاو قومي ينمو فكريو وحوة يلمكا والسكا عابينا يا منا منا صول حقي اللي كران ومرت الصوماليات قنانت كنا قوني قوصو تادا وقت قودي وإياقونا وقوابسي مركا وحوة يان معلم ونف لقور عيقيت كما وابطو تيبي كوچيران إياقا لفتو دا وحاكوك عسن موجد أه وحلوغي يا ردو رشوين أو سكان بالا أوالوه إياقا لفتو ورابو تاقا kuwa laftooda al rabaa in shacabkan awl masakiinta ay dhaqaalahooda iyo noloshooda la baabiyay in iyagana lagu sii jeediyo wada aragtida iminka xisbiya wax liiraada iyo nidaamyo noocaas dadku ku mashquuleen baahida iyo rafaadka iyo xaraadka iyo gaajada inna kama hadlaysay sicir bararki cid ka hadlaysa ma jirto halkaas oo lagu wada mashquulsan yahay marka madda Soomaaliyeed ee daneeyaysa in dhulkooda ka siimid ahaato oo dhulkan iyagu joogto dhalka awood ilaashato waa inay iska ilaaliyaan intaan maanta ay hormoodka uu ah ayaga dibtii dibadaabyada ku wada waa ku soo xishay hal su'aal ku weydiin lahaa bal ka waran dawladda federaalku hadii shatiga aqoonsiga gobolka uu dalay bixiso ay tiraahdo gobolkaas wax uu ka mid yahay federaalka Soomaaliya maadaama 18 gobol uu ka mid yahay arintaas imeela dawladda farabadan oo shatiga ay ku shaqeyn kirin dadka reer oo dalay siyaasiinta ama qoyaanka si la sii dufaaco nidaamkan gooni goosadka iyo Ethiopia soo saar faysta waa mid maasho ku jirta nabiilo waa mid maasho ku jirta runtii waxa weeyaan hadaayna waan sheegay dawladnimadu waxa weey waa heykalka oo la dhaadiciyo gobolka awdal san hadaay u sheegay saddex arrimood ayaa dawladdu uga xiran koow aqoonsiga maamul gooni ah oo maamul awdal state ah hadii dawladdu aqoonsato maamulkan wuxuu helayaa taabagalka maamul goboleedada kale ee heleen oo kale wuxuu helayaa dhaqaale wuxuu helayaa siyaasadii yacni iyo meelahi iyo xiriirkii siyaasadeed iyo caalamiga iyo beesha caalamka inuu deeyo galgal u yeesho ayuu helayaa wuxuu helayaa dhaqaale wuxuu helayaa siyaasadda ummada Soomaaliyeed ay imanka kale ay ka xiran yihiin inay u dhun daloolaan waxay helayaan in dawladda Jabuuti iyo walaaladooda oo labada dhinac shacab ku nool ay dad walaal yihiin inay galaangal u yeeshaan marka adduunkan marka wuxuu arkayaa gobolka Soomaaliya yani toos u hoostagaya oo calanka Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed joogan oo shacabki shacab iyaga oo walba shacab Soomaaliyeed ahaayeen haddana yihiin laakiin qaybti dawladnimada ila dawladnimada waxaan sheegay waa ag joogsi dawladda intay ka maqantaa wax badan baa ka maqan marka nabiilo aqoonsigaasi shacabka reer Awdal State wuxuu kala maqan yahay wax badan boo kala maqan yahay mid kale dawladda Ethiopia oo imanka dhoomaalaysi ku socoto meesha way ka baxaysaa sababtoo ah gooni goosatadu had baynu kala lahaan doonaa hadka inuu imanka kala leenahay Awdal State aan degmada Gabiley ilaa iyo Buulxaar wixii ka shisheeyeen bay ugu degan yihiin hadka aynu kala leenahay haddii soo faragashadaan ee waxa weeyaan waa laba maamul oo isdilay imanka ee caalamka diyaar oo maaha marka waxa soo dhan ay umada reer Awdal State ay u jeel qabaan oo ay dawladda ay kala maqan tahay waxa kale meesha ku jira xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee imanka maamulada helaan qoodada dawladda federaalka ka timaada maamulka Soomaaliland ahaan ayaa loo soo mariyaa waad ogtahay maamulka ee Awdal State baqaalahooga Hargeysa ayaa lagu qaybtamaa waad la socotaa lacagtaasi si toos ah yani ragga tin toos ah ugu soo dhici lahayd maamulka Awdal State iyo qaybta uu qaabilsan ee xisaab xirba ay man lahaa oo dawladda federaalka ee Awdal State dhaxmara xisaab xirkaasi kalsooni uu abuurayaa kalsoonidaas waxay keenaysaa in mashaariic badan oo gobolka Awdal laga daadafay sida waddadii aad ogeydeed looyacadda iyo booramada jigjiga korino oo meesha laga saaray oo already wixii surveygii la dhameeyay oo lacagteeda dhamaatay in meesha maartay marka dabadeedna ay meesha ay dib u soo noqoto mashaariic badan oo degmada Baki iyo booramada isku xirkeeda lugayay booramada isku xirkeeda xeebaha wadooyinka mara mashaariicda iyo bacriminta beeraha burdi iyo ruqi iyo ilaa iyo gargaaro bari iyo dhulkaasi biyaha leh oo dib loo habeeyo dulkii ay sagar ku dhufatay ee xeebaha gobolka oo runtii iyagu laftooda halka dad badan ku waxyeeloodeen ayaa dhaqaalahoodii loogu talagalay ee caalamka bixiya halkaas lagu cunay waxaas oo dhan baa ka maqan miisaaniyad gooni ah oo la garanayo oo reer Awdal State leeyihiin ayay helayaan marka waxaas oo dhan nabiilo maqan Ethiopiana markaasi waxyaabo badan bay garowsanaysaa suudinta way isbedelaysaa suudinta waxay iman doonto Soomaaliya iyo Djibouti madama imika gooni goostada leedahay Jabuuti anaga xadda leh meesha way ka baxaysaa Awdal iyo Jabuuti baa xad yeelanaya Awdal oo baraarto oo barwaaqoodana Jabuuti dan baa ugu jirto Jabuuti iyo Awdal way isu baahan yihiin dhinacaan markay noqoto gobolkan dee faafan
oo jigjigada imika caasimada u tahay gobolka City dadka labada dhinac yaalan waa isla dadkiin xiriirkaas ay lan baay imanaya isbeddel baay imanaya shacabka laftooda markay ganacsi helaan oo nolol helaan siyaasada iyaga bedeli kara siyaasada imika jaris ku xoolka ee dhibaatada iyo dagaalka ku socota markii dadku dhaqaale helaan oo ganacsatadu ay naaxaan waxay bedelayaan jihadi siyaasadeed dabadeedna dagaaladan way yaraanayaan oo dhinaca kaloon bay ama meel kaloon bay deeyeen iyo bay u socon marka waxa kaga maqan aqoonsiga dowladnimada nabiilo wax la soo koobi kara runtii maaha waad maasantahay absolutely nabiilo qodobkaas suxufi waa afku waa adeegaga horumaray oo dhinaca budgetka dhaqaalaha runtii multi million dollar ayay dowladda federaalku ku taageertaa.